tobanka bisha shanaad sanadka 2019 waxaad ku soo dhawaataan faahfaahinta warkaasi. Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa sheegay inay soo qabteen shaqsi la tuhmayo inuu bixiyay qishka imtixaankii dugsiyada sare ee dalka, kaas oo wasaaradda waxbarashada habeen ka hor ay hakad gelisay isla markaana uu ka dhashay dibadbax caraysan oo ay sameynayeen dad u badan arday. Rijaal Cabdi ayaa faahfaahinaya. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed General Bashiir Cabdi Maxamed oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in hawlgal ballaaran oo ay sameeyeen ciidanka hay'adda hadmi baarista ee booliska Soomaaliyeed ay gacanta ku soo dhigeen shaqsi lagu tuhmayo inuu yahay ruuxi fidiyay imtixaankii dawladda ee dugsiga sare. Bashiir Cabdi Maxamed waxa uu sheegay in baaristan oo ay sameysay hay'adda CID-da in gacanta lagu soo dhigay Jamaaluddin Xasan Xirsi oo 29 sano jir ah, isla markaana ka mid ah shaqaalaha wasaaradda waxbarashada ee dawladda Soomaaliya, laguna tuhmayo inuu yahay ruuxii ka dambeeyay imtixaankii la faafiyay ee dawladda Soomaaliya ee dugsiyada sare. General Bashiir Cabdi Maxamed ayaa xusay sidoo kale in ay ku daba jiraan shaqsiyaad isugu jira ganacsato iyo kuwo kale oo lagu tuhmayo inay ka ganacsadeen imtixaankii wasaaradda waxbarashada ee dugsiyada sare. Waxaan rabaa inaan la wadaagno shacabka ummadda Soomaaliyeed, waalidiinta ummadda dhalinyarada Soomaaliyeed, iyo ardaydii imtixaanka gelaysaba in hoggaanka baarista dambiyada ay ku guuleysteen inay gacanta ku soo dhigaan eedeysane Jamaaluddin Xasan Xirsi 29 jir ah, kana shaqeynaya wasaaradda waxbarashada oo lagu eedeynayo inuu faafiyey imtixaanaadkii ama bixiyey imtixaanaadkii loogu talagalay shahaadooyinka dugsiga sare. Baaristaas waa bilow, waana socotaa. Wixii baaritaankaas ka soo baxa oo qoto dheeraanaysa, wixii ka soo baxana waxaa loo gudbinaya insha allah idinka ilaahay maxkamadaha sharciga la horgeynaya. Wax allaale wixii dembigaas ku gacan yeesha ama ka bixiya ha noqoto, ama ka webbejkali ha noqoto, ama mid ka ganacsada ha noqdo, waxay noqotoba insha allah idinka ilaahay waa la horkeynayaa in laga jaaseeyo dhibka ay gaarsiiyeen ummadda Soomaaliyeed caam ahaan, khaasatan qaranka ay gaarsiiyeen, waalidiinta gaarsiiyeen, ardaydii masaakiinta ahayd ee iskoolkaas baranaysay, allah ka dhigo, ganacsatadii iyo dhaqaalihii hoos u dhacashada keliya ee ardayda mudaharaadka sameynaya ha noqoto in laga jaaseeyo oo maxkamadda aanu geyno ayaa ciidanka booliska go'aan. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed General Bashiir Cabdi Maxamed Ameriko oo ka hadlayay shaqsi ay ciidanka booliisku soo qabteen, kaas oo booliisku uu sheegay in lagu tuhmayo in uu yahay qofka faafiyey qishka imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada sare oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliland ayaa waxa ay sheegtay in mid sharci ah uu yahay xariga lagula kacay xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee Soomaaliland. Afhayeenka madaxweynaha Soomaaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in xildhibaan Maxamed Axmed Dakool oo ka mid ah golaha wakiilada ee Soomaaliland oo dhowaan booliisku ay xireen in uu ku xadgudbay jiritaanka Soomaaliland, sidaas darteedna xariggiisa ay tahay mid sharci ah loona maray sifaha sharciga u fasaxaya booliska sharcina uga dhigaya inay soo qabtaan cid kasta oo si aan sharci ahayn ugu xadgudubta jiritaanka iyo qarannimada Soomaaliland, sida uu warka u yiri. Jawaabta madaxtooyada Soomaaliland ayaa imaaneysa iyadoo oo saacado un ka hor gudoomiyaha golaha wakiilada ee waa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro uu eedeen u jeediyey xukuumadda Soomaaliland oo ku aadan inay xadgudub ku sameysay xildhibaan xasaanad huwan oo aan si aan sharci ahayn booliisku ay xabsiga u dhigeen. Laakiin afhayeenka ayaa sheegay in dhammaan eedaha la soo bandhigay ay xalaaleynayaan xariga xildhibaankaasi. Sidaa awgeed, waxaan shacabiga Soomaaliland u sheegayaa gifka cad ee qaranka laga galay ee gudoomiye Cabdiraxmaan Cirro uu doodda ka keenay sharci darradana ku tilmaamay, soo macnaheedu maaha inuu ku raacsan yahay oo uu la qabo in 18 May ay tahay maalin madow. Haddaba ninkale
هل سيدايو يكيك دودة يا يقدومي حس بيجا معارض كاي ودني وكوجا كي حي سديد تومان كمي ما مالين عضب مشوا مالين مدو هذا الكي قلها وكيلا مر نبا ليسكومي دي دنين إن حل دبان دكول وقف قرن كان كجلاي بس وحي هذا لدو دارناين هب كي لومري قبل شديسة أرنتا فسيرات ديدو وحي أطالع لبدا حيزود إحرالنتا يشرع الدشنتا أديات بعض معتنتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته afayn ka madaxtooyada Soomaaliland iyo ha oo galabta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ciidanka amniga ee Soomaaliya ayaa si weyn u adkeeyay amniga xarumaha digmooyinka ee gobolka Banaadir kadib markii shalay weerar lagu qaaday xarun digmo oo ku taal Muqdisho Faisal Cabdullaahi ayaa faahfaahinaya Absi ayaa ka jirta xarumaha maamulada degmooyinka gobolka Banaadir kadib markii shalay qarax gaari loo adeegsaday lagu weeraray xarunta degmada Warta Nabada ee magaalada Muqdisho halkaasii oo ay ku geeriyoodeen 4 ruux tira intaas ka badanna ay ku dhaawacmeen sida saraakiisha booliska ay xaqiijeen hore al shabaab waxay u qarxiyeen xarumaha degmooyinka wada jir howlwadaag iyo hodan halkaasii oo ay ku dileen dad badan oo shacab ah iyo qaar maamulada la shaqeynayay halka shalayna ay qirxiyeen xarunta degmada Warta Nabada xarumaha maamulada degmooyinka gobolka Banaadir ayaa xilligan waxa ka jirta cabsi la xiriirta dhanka amaanka waxana la soo dhigay ciidan badan oo booliis ah si loo adkeeyo amaanka xarumahaasi xarumaha qaar ee degmooyinka ayaa la sheegayaa in durba shalay lagu bilaabay dhisme difaaciye ah oo ka fog xarunta degmada si gaadiidka goobahaasi loogu soo baaro kadibna loogu soo fasaxo xarunta degmada inay galaan saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska ayaa sheegay in ciidamo dheeraad ah oo booliis la geeyay xarumaha maamulada degmooyinka si ammaanka gacan bir ah loogu qabto isla markaana aanay suuro gelin in falal liddi ku ah dhanka amniga ay ka dhacaan xarumaha degmooyinka maamuladooda ay ku shaqeeyaan Al-Shabaab waxay sheegteen mas'uuliyadda qarxii shalay oo ay ku geeriyoodeen 4 ruux oo shacab sidoo kalena ay ku dhaawacmeen xubna ka tirsan maamulka degmada Warta Nabada oo uu ku jiro xogayaha degmadaasi oo lagu magacaabo Cali Aadan kaasi oo mid ka mid ah isbitaalada Muqdisho dhaawaciisa lagu dabiibayo ammaanka magaalada Muqdisho oo bishan barakeysan ee Ramadaan dawladdu ay si weyn u adkeysay isla markaana ciidamada booliiska kontrolada ay ka joogan magaalada gudaheeda gaadiidka si weyn loogu baaro isla markaana gaadiidkaasi iyo shakhsiyaadka wata su'aalo adag la weydiiyo ayaanan ilaa hadda la ogeyn gaarigii shalay ku qarxay xarunta degmada Warta Nabada halkii uu soo maray iyadoo aanay jirin booliiska wax macluumaad ah oo dabagal ku aadan oo arintaasi ay ka bixiyeen Maamulka Galmudugga ayaa shir degdeg ah waxa isugu yareen wasaaradaha waxbarashada ee dalka Cabdi Qadir Maxamed ayaa faahfaahinay kadib markii habeen ka hor wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo gabi ahaanba baabiyay imtixaan 3 maalmood u socday qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee xilliga dhameynaya fasalka 12aad ee dugsiga sare ayaa maamulka Galmudug wuxuu ku dhawaaqay shir degdeg ah isugu imaan doonaan qaar ka mid ah ama wasaaradda waxbarashada dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawlad goboleed dalka jira wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dawlad goboleedka maamulka Galmudug Maxamed Deeq Cabdi Falko ayaa shaaca ka qaaday in shirkaas oo noqon doono mid wada tashi ah si xal loo gaaro muranka ka dhashay imtixaankii uu joojiyay wasiirkii wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdullaahi Goodax Barre wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedyada iyo wasaaradda waxbarashada federaalka in kulan degdeg ah la isugu yimaado si imtixaanka loo badbaadiyo in ka badan 30,000 arday oo Soomaaliyeed oo ah u bixi dalka loona maxuu aha loona helo xal waara loogu helo arrimahooda si yani maxuu aha dhibaatada ee qalbi jabka gaari maxuu aha loo xaliyo waxaan ugu baaqayaa in kulan degdeg ah isugu yimaado runtii waxa weeyaan waa mid hadda ka leeyahay weeyaan in arrimahan oo jiro dhan la isugu yimaado cidda qusayso haddii tahay heer state iyo heer federal maxuu aha si xal waara looga gaaro hadii la ilaado waana mid maxuu aha kulan degdeg ah la isaga imaan doona cid qosayso dhan in yani maxuu aha ardayda Soomaaliyeed maxuu aha wax alle wax xal ah dantooda ku jirto oo danta caamka ku jirto oo danta qaran ku jirto in la sameeyo dii ilaahay kulli go'aanku wuxuu noqon doonaa mid loo dhanyo noqon doona
waxaan noqonaynaa mid kartu tartamaya maslaxada dalka iyo maxaa iyo ardayda Soomaaliyeed hadii Ilaahay yiraahdo waxaan noqonaynaa hadii Ilaahay yiraahdo maxaa go'aan lagu farxad hadii Ilaahay yiraahdo waxaan noqonaynaa mid u dhimrinaya ardayda Soomaaliyeed hadii Ilaahay yiraahdo shirkan degdeg ah oo ay ku dhawaaqeen masuuliyiinta maamulka galmudug ismarkaan isugu iman doonaan wasiirada waxbarashada dowlad goboleed ee tan dowlad federaalka Soomaaliya ayaa qayb ka ah cadaadiska wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdullaahi Goodax Barre cadaadiska lagu saarayo taasoo ku aadan kadib markii uu ku dhawaaqay in la joojiyay gabi ahaanba imtixaankii muddo 3 bishood u socday ardayda xilliga dhameynaysa dugsiga sare waxaana sidoo kale jirtay in arintaas ay ka dhasheen banaanbaxyo ka dhacay Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya war haddana soo gaareena waxa uu sheegayaa in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu wagaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya u magacaabay Dr. Nuur Diiriye Fursade qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa u qornaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa u magacaabay Dr. Nuur Diiriye Xirsi oo Fursade ku magac dheer in uu noqdo agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya waxaan maanta u magacaabay Dr. Nuur Diiriye Xirsi fursade in uu noqdo agaasimaha guud ee madaxtooyada inta uu ka mid ka ahaa la tariyasha wuxuu Dr. fursade muujiyay in uu yahay shakhsi hufan oo daacadnimo iyo howlkarnimo ay u dheertahay waxaan alle uga baryayaa in uu xilkan culus u fududeeyo madaxweynaha waxa uu sidoo kale u mahad celiyay agaasimihii hore ee madaxtooyada Marwo Ditoreysa Aamina Saciid Cali oo uu ku tilmaamay in ay ahayd qof waqti badan gelisay wadeegidda dalka iyo dadka. Duqii hore ee Muqdisho ayaa ka hadlay go'aankii wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ku joojisay imtixaanaadkii shahaadiga ee dugsiyada sare. Cali Xasan ayaa ka warramay. Hogaamiyaha xisbiga awoodda shacabka ahaana gudoomiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxa uu ka hadlay arinta imtixaanka shahaadiga ee qishkiisa la helay oo wasiirka waxbarashada uu ardayda ka joojiyay inay sii galaan imtixaanka waxa uu sheegay duqii hore ee Muqdisho inay nasiib darro tahay wixii dhacay waxa uuna rajo ka muujiyay in hal aragti ay ka yeelan doonaan wasaaradda waxbarashada ardayda iyo waalidiinta dhalay ardayda intaba Taabid Cabdi Maxamed ayaa waxa uu ugu baaqay wasaaradda waxbarashada hay'adaha taayeen sare ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya in la dhageysto cabashada ay qabaan waalidiinta iyo ardayda Soomaaliyeed oo uu tilmaamay in ay duruufo kala duwan ay wax ku soo barteen ayna tahay in loo damacsanaado iyadoo in ka badan 30,000 oo arday dhalinyaro Soomaaliyeed ay u fadhiyaan imtixaankii shahaadiga ah ee dugsiga sare waan la soconaa dhacdooyinkii ugu dambeeyay arrimaha imtixaanaadka waxa dhacay waa nasiib darro waxaan u rajaynaynaa wasaaradda ardayda waalidiinta inay ugu dambeyn isku aragti ka noqon doonaan sidoo kale waxaan wasaaradda leeyahay waa waajib ina saaran in ardayda in waalidiinta iyo ardayda Soomaaliyeed xaaladaha adag aan dhageysanno cabashadooda waliba aan u dabacsanaano la'aantood waxba noqon karno dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan iyo duruf kasta ay ku sugan yihiin waxaana hor yaalo hawlo iyo waajibaad aad u culus wasiirka wasaaradda waxbarashada hay'adaha taaliinta sare ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdullaahi Goodax Barre ayaa joojiyay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee dalka kadib markii ay ardaydu heleen qishka imtixaanka taa ayaana sababtay in ardaydu ay dhigaan dibad waxay rabshadoota dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale AMISOM ayaa waxay isla garteen qaadista dagaal cusub oo ka dhanaa ururka Al-Shabaab Faysa Cabdi ayaa faahfaahinaysa waxaan wada qaatay madax ka socota ciidamada midowga Afrika ee AMISOM iyo madax ka socota xukuumadda Soomaaliya magaalada Muqdisho waxa kulan ku wada qaatay
madaxa howlgalka Amison iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya iyo madax kale oo ka socotay midowga Afrika Amison fadhiga ayaa lagu go'aamiyay in ciidamada dawladda ee Amison ay abaabulaan qorshe ciidan oo cusub oo lagu tagayo deegaanada ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale in go'doonka laga qaado degmooyinka isku socodkooda ay joogsadeen ambassador Francisco Madero oo ah madaxa howlgalka Amison ayaa sheegay in ciidamada xoogga ay guulo muuqda ka gaareen howlgalladii ugu dambeeyay ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa xusay in ciidamada qaranka Soomaaliya ay awood u leeyihiin in ururka Al-Shabaab ay ka saaraan goobaha ay ku sugan yihiin sida uu hadalka u dhigay. Soomaaliya waxay diyaar u tahay in ay qaadato mas-uuliyadda sugidda ammaanka. Waxaad aragteen sabiib oo Soomaalida ay qabteen, waxaa sidoo kale aragteen bariir oo ciidamada Soomaalida hadda ay gacanta ku hayaan. Waxa weeye ciidamada Soomaaliya waxay aad ugu dadaalayaan sidii ururka Al-Shabaab ay uga saari lahaayeen deegaanada ay ka joogaan gobolka Shabeellaha Hoose. Hadalkaas waxaa yiri ambassador Madeira. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed ayaa dhankiisa sheegay in heshiiska ay wada galeen labada dhinac ee xukuumad ahaan diyaar u yihiin in ay fuliyaan. Madaxa Amison waxa uu ka dalbaday in lagu dhaqaaqo howlgallada ay qorsheeyeen si waqti kale oo dheeraad ah aan loo bixin. Madaxweynaha maamulka Puntland waxa uu fariin u diray dhalinyarada xilli maanta loo dabaaldegayay munaasabadda 15-ka May oo ah maalinta dhalinyarada. Ubax Maxamed ayaa faahfaahinaysa. Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdullaahi Dani oo ku hadlaya magaciisa iyo kan golayaasha Puntland ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed gaar ahaan dhalinta Puntland uga hambalyeeyay maalinta 15-ka May oo ku beegan 76 guuradii ka soo wareegatay aasaaskii ururkii gobonimadoonka Soomaaliyeed ee SYL. Hambalyo dhalinyarada Soomaaliyeed, hambalyo dhalinta Puntland oo maanta ay u tahay sanad guuradii 76-aad ee aasaaskii ururkii gobonimadoonka ee SYL. Soomaaliya waxaa halkan soo gaarsiiyay waa dhalinyaro dadaashay. Mana jirto maalin uu dalkeena idinkaga baahi badan yahay maanta. Waa inaad dalka horumarkiisa ka shaqaysaan, gacmaha isqabsataan, kuna baraarugsanaadaan sidii aad horumar u gaari lahaydeen, dalkana aad horumar u gaarsii lahaydeen, ayuu yiri madaxweynaha Puntland. Maalinta 15-ka May waxa ay ku weyn tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan taariikhda gobonimadoonka Soomaaliyeed. Waana maalintii la aasaasay ururkii SYL sanadkii markuu ahaa 1943, kaasoo ay dhidibada u taageen 13 dhalinyaro Soomaaliyeed oo hadafkoodu ahaa sidii ummadda Soomaaliyeed oo igu xoroobi lahayd gumaystihii xilligaasi, arrintaasoo ugu dambeyn ku laga gaaray 1906. Madaxweynaha Puntland ayaa dhalinyaradii ururka SYL alla uga baryay inuu dambigooda dhaafo kuna abaalmariyo.